كوميشيكا مامل ونا قيلا دقالا كمسكما سوقا يا مانتا كولان لغا هد لايي وعي دلنتا ابقا يهانا كمامل ونا قا وقف ريع عقاشا يسلادين تا قبل كتودر مقالا دا نبرعو كولان كريو اي كسو قيب قليم بديب عقاشا يسلادين تا قبل كتودر فلسا ابقا قبل كتودر اي مسوليين تا كوميشيكا مامل ونا قيلا دقالا كمسكما سوقا اي وحا وقورينا الكاسي كهد لاي قدوميا كوميشيكا مامل ونا قيلا دقالا كمسكما سوقا احمد محمد مدر وحانا وشراحي هنا كمامل ونا قا intii hore waxaan intii hore saaray ayaan telefoonka imaamka laftii sidii ma u tahaysaa aan hotel ku rujeeyay kutaba galay hawsha oo ka saaray ma jiraa waxii tamamka waxaan uga soo yeeshay waxaan maayay xubnaha sidoo kale uqaashay shirkaasi ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin maamul wanaaga iyo waliba sida loo heli karo maamul cadaalad ku dhisan waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya maamul wanaag marka waxaynu ku macayn distorkii ilaahay akhriya diyaba inoo dooray qofka xitaa ayaynu ku beenayo waa cadaalad maamul xusuus gelaya dhammaan isan wax qabanaya iyo wax sameynayaan haddii cadaalad lagu dhaq cadaalad lagu dhaqdo cadaalad ma noqon karo bisho la taabanaya haday ka madaxda tahay kursi ku fadhiya haday caadil ka tahay haday haween ka tahay haday wax karad ka tahay cid kastoo caqligeedu fayo yahay ama ilaahay subhanahu wa ta'ala iimaankiisu de wax tusaya waa kalmad runtii bulshada marka maanta kalmadana eego bulshada maanta waxay ku nooshayna oo arko runtii waa kalmad tiraya badan iyo jidac badan jirkaaga gelinaysa gabagabadiina barasaabka gobolka Tawdheer oo halkaas ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay faa'iidooyinka maamul wanaaga bulshiyad bulshiyada waxna iska xumaysa waxna waxa bulshada haday caafimaad qabto qof caafimaad qaba oo subax bulshada haday caafimaad qabto waxay doorataa qof caafimaad qaba asi kastaba atay kulankan oo ahaa mid aqoon iswadaarsiya lagana soo qabtay gobolada dalka ayaa gobolka Tawdheer waxa waa gobolkii ugu dambeeyay ee lagu qabto shirkan maamul wanaaga Shaafici Maxamed Ibraahim magaalada Burco